صراند اب كسو دغو ساعة روسير حرادة خاتمو اي بلعاد وحا كود يارسان لوابغولي كوتن عسكري او عيدما دي دفاع خاتما وسيرك امنiga maamulka khaatumo kayse abdi yusuf ay weheliyaan saraakiil ka socday maamulka somaliland ayaa socdaal isdhexgal ciidamada maamulada khaatumo iyo somaliland ku maray deegaanada balicad bayaal geeddeer iyo dhamaad deegaano ka tirsan gobolka cayn wasiirka amniga khaatumo oo boqolaal ciidamo ka tirsan maamulka khaatumo kula hadlay deegaanka balicad u sheegay in u diyaar garoobaan hawlgallo si uu jir ay u fulin doonaan ciidamada khaatumo iyo somaliland ee ku saabsan ka hortaga shirka nimada dhaqanka gobolada Sool Sanaaga Cayn ay ku baaqeen inuu ka dhaco magaalada Buuho waad ogeydeen oo bishan shanteedii bay yiraahdeen waxaan ku qabanaynaa Buuho la shir taas waxay keentay in ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada Khaatumo meel ay joogan ba intii la isku geyn karaba la isku geeyo ay xuduudahooda si wada jira u xidhaan kontrooladooda xidhaan waa sarkaalka hadda warbixinta iyo salaanta bixinayay sida uu sheegay waa run in magaalooyinka geedheer iyo dogobley iyo banyaal iyo deewa iyo balacad kan aynu joognaba oo inta ciidankan uu mas-uuliyadda aagga uu ka saaran yahay si wacan baa loo xidhay waxa la xidhayaa waxa weeye ciid nabadda ka dhan ah wadahadalka ka dhan ah shirar doc ka furuura wada in ay de ku qabtaan oo ku joojiyaan goobaha ama baraha kontrolada ee dagaalada ilaa iyo hadda intii aad ka qabateen iyo shaqooyinka aad ka qabateenna waa idinka mahadnaqaynaa oo la annaga leh annaga ah annaga degan war war haddii dhulka la kala sheeg sheegto war bal haddii ragale buuhoodle ilow shir baa lagu qabanayaa war wallaahi waa rag raba reer buuhoodle inay isku dhuftaan waa rag raba inay nabadgelyo dara dhex dhigaan waa rag raba inay buuhoodle dabgeliyaan war buuhoodle abaar bay ka soo baxday abaartaa soomaali ka soo baxday ka soo baxday dagaal uma xamilaysa mee dagaal xamilaysa war waxaan leeyahay balgaraadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana buuhoodla uun wax lagu asteeyay garan maayo wax buuhoodla uun baa ka fushay xabad jooji baa ka fushay iskaashi baa ka fushay hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii somaliland oo uu hogaaminayo kabtan jaamac aadan ashkir oo beryahanba xeradan idinla joogay idinla garaam ahaa waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska ardsababa wixii gacan saddexaada in layska kaashado waxaa la yska kaashanaya gacan saddexaada hadda layskaga yimid ee qolada iloola joogtaa waad ogtay in dad nabadda carqaladaynaya nabadda xumaynaya ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya inay yidhaahdeen wadahadalkaana kuma jirno ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa shir horlana buuhoodlaanu ku qabsanaynaa meelaha dabada ka riixaya arrintaas sallaanka laga dhiganayo ay faafaalahaasi ka soo baxayana waa maamulka Puntland weeye maxamed shaqalle Universal TV Woodwood.